kulanka fogaaraha beerta xurriyadda ee magaalada Ceyr Gabo ka dhacay ee ka soo qayb galay madax dhaqameedyada beelaha sanaa ganacsatada waxgaradka kale culimaadinka xildhibaanada golaha deegaanka haweenka aqoonyahanka dhalinyarada iyo in badan oo qaybaha kale ee bulshadu ka kooban tahay ka mid ah ayaa nuxurkiisu ahaa mid lagu taageerayo madaxweyne Siilaan iyo tallaabooyinka isbeddelka siyaasadeed ee uu ku dhawaaqay tan iyo intii ka dambeysay sicsanaadii ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah wasiiradii xukuumaddiisa ugu cadaada waxaana munaasabadan oo dhinaca madax dhaqameedka ugu horeyn ay ka hadleen boqor cabdi boqor axmed jib caaqil xuseen xasan cali sultaan siciid maxamuud cali boqor nuuruddiin maxamed shabeel iyo waxgarad kaleba ayaa hadaladoodii ka mid ahaa horta waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ee gobolkan siiyey wasiirada ay ka mid yihiin boos mire dor maxamed faarax igasoo aanu ka jeclayn dee wasiiro buura ah boos mire maxamed nuux xilka loo dhiibay baanu ku taageerayn waxaan leenahay xilka allaah kugu guuleeyo xafladan maanta waxaa loo qabtay wasiirada madaxweynuhu magacaabay gaar ahaan wasiirka boos mire maxamed nuux oo aad iyo aad loo baa loo hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland lanti uu ka soo baxay maadaama uu gobolka sanaag aad iyo aad maanta u magacaabay wasiiro badan u magacaabay oo weliba wasiiro ku-xigeenaa xafladan waa tahniyad iyo duco iyo taageero loo muujinayo wasiiradan gobolka loo magacaabay boos miro aan saaxiibnahayna aad iyo aad baan u hambalyeynayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Ceyr Gabo maayorka degmada Fiqiful iyo Cabdifatax Cabdulaahi mas-uuliyiinta kale aqoon-yahanka iyo haweenka iyaguna halkaas ka hadlay ayaa iyagoo dhammaantood sheegay inay madaxweyne Siilaan iyo uga mahad celinayaan tallaabadan oo wasiir xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ugu magacaabay boos mire maxamed nuux waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sidan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga oo loo magacaabay boos mire maxamed nuux oo ah nin ku filan hawshiisa maanta waxaanu leenahay maanta ayuu gartay madaxweynuhu dadkiisaba tabixin lahaa dowladda wasiirta xudeynta gaashaandhidda boos mire maxamed hambalyo ayaanu leenahay aad iyo aad waxaan kaaga baryaynaa madaxweyne ninkan waa nin waxqabadle inaad wasiir buuxda noo wareegto wasiirada cusub uu ka mid yahay boos mire hambalyaan leeyahay boos mire maxamed nuux ruux oo loo doortay wasaaradda gaashaandhigga ku-xigeenkiisa anigu ogoon baan u leeyahay boos wuxuu ahaa nin miisaaniya nin mas-uul ah markuu xitaa iska religa jiraadiin oo miyir badan sidaadii ku wad xilkaaga ka soo bax waxaan si gaara u hambalyeynayaa wasiirada reer sanaag oo isku duuban waxaanu ka filaynaa wada shaqayn qoraxda halka looga bartaa laga eegaa marka waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa boos mire oo maanta u taaganahay madaxweynaha iyagana waanu hambalyeynaynaa sida wanaagsan uu reer sanaag haldoorkeedii maanta ugu fiirsaday waxaanu rabnaa madaxweyne inaad nooga dhigto wasiir buuxa oo aad nooga dhigto ina mire maxamed nuux waxaan leeyahay madaxweyne hanka iyagu waa ka sarreeya wasiir ku-xigeen wixii wasiirada oo wasiir buuxana sii xafladan aanu ku taageerayno wasiiradeeda gobolka sanaag loo magacaabay madaxweynahana waxaanu ku codsanaynaa axmed maxamed maxamuud siilaayo inuu nooga sii buuxiyo wasiir buuxa cabdulaahi xuseen darwiish telefishinka caalamiga ee royal t v Ceyr Gabo